halkan hadda ku sugan nahay waa dooxa afkiisa dooxii walaalaha halgeysa halkaana waxaanu kaga nahay suuqii gubtay oo ahayd masiibada dhacday iyo murugada dadka soomaaliland guud ahaan ku reebtay gaar ahaan malaayiinkii qof ee ku qanacsanaya suuqan waxa weheelisaa rafaad labaad oo nololeed runtii oo qofka maanta bartan yimaadaa uu ka damqanayo uu ka ilmeynayo hooyo fara badan oo hilib iibinaysa hooyo fara badan oo muus iibinaysa hooyo fara badan oo runtii khudaar iibinaysa oo midicda la fadhidaan iminka dul taagan masiibada dhan waxaa ka sii daran murar dilaaca iyo muuqaalada bartan ka muuqda hadda boqolaal qoys oo bartan usoo shaqo tegi jiray waxaa ka baahi badan boqolaal qoys oo bartan u soo doonan jiray maciishadda hadday tahay khudaarta hadday tahay cuntada adeeggii bulshadu ay helaysay bisha ramadaan ayaa bartan ku baaba dadka bartan joogaa ee milicdaa fadhiya waxaa laga yaabaa inay usoo shaqo tageen caruur agoona waxaa laga yaabaa inay usoo shaqo tageen dad maskaxda ka waaran waxaa laga yaabaa inay usoo shaqo tageen odayaashoodii ama caruurtoodii oo faali ku dhacay duruufaha noocaasa ee dumarka milicda fadhiyo ku geedaaman waxaa ka culays badan oo ka caqabad badan cadceedda haysa cadceedda dumarkaasi ay fadhiyaan idid badan bay ka keentay annagaa xamili kari weynay oo saacada taagnayn in badan bay dumarkaasi nala hadlayeen waxay xaq noogu leeyihiin habeen iyo maalin bay milicda noo taagnaayen annagana maanta xaq waxay noogu leeyihin aan milicda lagu taagnaano anoo afka shacabka ku hadlaya anoo dadka ka wakiila waxaan si naxariis sharaf karaamo qiimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo huwan uga codsanaya daaraha la dhisi doono iyo dadka dunyada la siinayo waxaa ka culays badan dallada la'aanta haysa haweenka milicda fadhida shirkadaha ganacsiga dalka warguri aad dhistaan ha dambeeyo dadaad deeq siisaanna ha dambeeyo dalladay dadka lagu baahanyi shirkadaha waaweyn ee dalka ama ha noqoto s b i-da ama dahabshiil ama tilisom ama maxamed awsiciis soo gasho kambani waxaan ka codsanaynaa iyo kambaniyada kale aanan xuseynina ciiddaa ka badan ama oomaar leh ama baxsana leh inay dallado milicda dadkaasi ay ka galaan ay la soo gaaraan weliba kuwii milicda laga harsanaya ay la soo gaaraan bartay dhex fadhiyeen ma aha suuqii waa dooxii weynaaye ina mooga lagu dhaliilayay ee lalahaa ina mooga dooxaa soo dhaafa maanta waa kaa dooxii naanfacay dooxu ina mooga hagaajinaya lagu haystay maanta waa kaa naanfacay waxaan la ilmaynaynaa aan la dabaqanaynaa war dadkaa milicdu haysa weeyaan war dadkaa lala soo gaaro dalladaha war dadkaa loo soo gurbado xaaladda bartan taalla xaalad ka xanuun badan maanta ma jirto aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum.